qaybta iyo dhagxumada meesha ka dhacday xukuumadda oo madaxweynuhu commander in chief taliya guud kow ka yahay iyo ka mas'uul ina geerida ciyaar lagu tuma waa cuquubo weyne waxa maydka lagu caawiyaa adadka yaasiini quraan baa loo akhriyaa maydka inuu furayaashii dagaalka jeebka ku haysto ku baanay isagaa dhagaha furaystay oo tale iyo tusaaleba diin ka odayaasha beelweynta habar jeclo wuxuu la mid yahay go'aan ama xukun maxkamadeed isagaa ciidanka qaranka dhabarka iyo adhaxda ka toogtay isagaa dhulkii qarankani lahaa kala dhanta adduunyada meel laba lagama arag eedaysane isagu isbaadha muwaadiniin ayaa qarankooda naftii u huray respect iyo ixtiraam bay dowladdooda ka mudan yihiin maaha in laga dul geeraaro maaha in laga dul mashxarado maaha in music iyo jazz laga dul ciyaaro waxaan leeyahay dhaawaca iyo maxaabiistayada aad haysaan sida aad ka yeeshaan iyaa inoo xeel shacabweynaha jamhuuriyadda somaliland meel kastay joogaan waan salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan marka hore mar labaad tacsi tiiraanyale u dirayaa ciidamada qaranka iyo qoysaskoodii iyo eheladoodii intii inaga dhimatay ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo intii dhaawacantay ilaahay ha u booga dhayo intii laynaga haystay ilaahay iyagoo nabad qaba ha inagu soo celiyo haddaan in yaroo taariikha hadalka hormariyo hoggaanka xumi halis badan buu leeyahay 15-kii bishii may 1948-kii hoggaan xumo iyo tawfiiq la'aan ayaa sababtay in ummadda reer Falastiin dalkooda laga saaro dhulkoodana laga qaado waxay maalintaa u bixiyeen al-nakba the catastrophe ama maalintii masiibada innaga 25-kii August 2023 oo maalin jimco ahayd waa maalintii xukuumadda kulmiye qaranka qaawisay ee dhulka jiiday waa maalin iyadoo aan cidna inaga adkaan oo aynu haysano ciidankii soomaali ugu awoodda badnaa maamul xumo cidlayna dhigtay nimba waxa laga hayaa waa kuwa dadkii kala safee la isku seegaaye sakaraadka waa waxa ka dhigay qarankii soonaaye xukuumaddu iyadaa siyaasadda ciidanka jaangoysa iyadaa difaaca qaranka dejisa iyadaa maamulka fulinta gacanta ku haysa ceebta iyo dhagxumada meesha ka dhacday xukuumadda oo madaxweynuhu commander in chief taliya guud kow ka yahay ayaa ka mas'uula markii horena garashada iyo siyaasad xumada xukuumaddan iyo huwanta oo hubkeedii iyo calamadeedii sidata inagu soo daysay waad xasuusataan taliyayaashii oo garaadada la hadlaya oo kule garaadada yadiibaa tihiin laakiin gobolka hub iyo ciidan la soo geli kari maysaan kilibkaas baraha bulshada iyo YouTube-yada iyaad ka arki kartaan dad badanina indhahooda ayay ku dheehdeen sida aynu la socono go'aankii taliska ciidanka xukuumadda ku gacan saydhay oo amar dusha kaga keentay kadibna huwantii oo hubkeedii iyo oodaheedii wadata iyaa la soo daayay ta kale ee muhiima inaan xuso
intaan dhig talaal dhicin intaan telefare ka hadin madaxweynaha asxaabta mucaaradka beesha caalamka iyo cid walba diiday in ciidamada la kala durkiyo oo kacdoonka laas aanood miiska wada hadalka lagu xallilo annagu markaanu talada bixinaynay waxaanu u arkaynay danta qaranka iyo isku haynta bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynuhu se inta uu naga diiday buu arrinkii waliba sii fogeeyay isaga inuu furayaashii dagaalka jeebka ku haysto ku baanay isaga dhagaha furaystay oo tala iyo tusaaleba diiday isaga ciidanka qaranka dhabarka iyo araxda ka toogtay isaga dhulkii qarankani lahaa kala dhantaalay madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa waajib ku ah inuu mas'uuliyadda arrinta qaato dadkiisana la hadlo laba toddobaad iyaynu mashaqada ka joognaa iska daa madaxweynuhu inuu dadkiisa la hadle iska daa inuu mas'uuliyiinta uu xilka u dhiibtay xilka ka qaado Nuux Thaani iyaa og ciidanka kaga dulqad hor jooga oo ciidanka kaga dulqadbadaynaya siday taasi moraalka ciidanka u gelaysaa madaxweynuhu shan daqiiqo uu degdeg suuqa ku lugeeyo falaari kaga go'i mayso garowshiyihii laga rabay na noqon mayso waxaa habdhaqankaasi muujinayaa waxaa facaayilkaasi muujinayaa dowlad aan accountable ahayn shacabkeedana aan waxba iskaga tirinayn mar hadday sidaa tahay waxaanu golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ugu baaqaynaa in guddi arrinta baadha degdeg loo magacaabo waxa aan soo gaaray warar oranaya madaxweynuhu isagaa doonaya inuu guddi magacaabo heer qaran ah madaxweynuhu wixii dhacay isagaa eedaysanay ku ah isagay fartu ku godan tahay adduunka iyo adduunyada meel laba lagama arag eedaysane isagu isbaadha waxa aanu ka dadafaynaynaa arrinta wasiirada iyo fulinta xukuumadda iyo cid allaale ciddii xil u haysa madaxweynaha waxaanu kaloo leenahay madaxweynuhu magacaabistaas iyo dad uu isagu doonayo inuu arrinta isaga iyo xukuumaddiisa baadhaysa magacaabo wax la aqbali kara maaha wax shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland kalsooni siinayana maaha waxaa muhiima guddida in lagu daro baarista saraakiisheennii hore ee iminka shaqada ka fadhiistay oo khibrad badan oo ciidan leh waxaa muhiima in guddida baarista lagu daro dad akademika ama aqoonyahana waxaa muhiima in guddida baarista ay ku jiraan xildhibaano isu dheeli tiran waxaan sheegayaa shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastay joogaan ciidamada qaranka way barbar taagan yihiin xukuumadda iyada oo hawl badani u taalo oo waxa dhacay aynu wada ognahay macno weyn samayn mayso inay xukuumaddu banaanbaxiyo shacab oo heese iyo music lagu jaasayo ay isku mashquuliso weliba xilli qoysas badan iyo qarankuba tacsiyadaysan yahay oo geeriyi jirto arrinkaasi diinta iyo dadnimadaba waa ku xun yahay waana ka baxsan yahay muwaadiniin ayaa qarankooda naftii u huray respect iyo ixtiraam
بي دولدود كم مديهين ما ها إن لغا دول غيرارو ما ها إن لغا دول مشحردو ما ها إن ميوسيك إيه جاس لغا دول عيارو وحانو لين هاي غيري دا عيار لغو تما وعقوبة وين غيري دا عيار لغو تما وعقوبة وين وحميد كاللغو عاوية عدد كياسيني قرآن بالله آخر يا ميتك تعسيد الله احتراما انت بنام بحي الله سمييو ميوزيك ايه جاس ان اي حكومة دو اسكو مشغولي سو ميد ماشا قبطا ما سيدو كالي نفكومة جرتو دومر ايه ما تو انت ميكريفون لو ديبو يدو اي ارنتا سيدا دي شاشده هلا سو تاغو او الى غرو وانو غاري ناكو هنجبا تاسنا نفكومة جرتو إلى هاي هون حريستي عبد الله ورسمي حسن عبد الله هنك يا مرء محمد يولي وقبي ييري إلى هاي اللي بدو دبا هون حريستي ميرا قبي إنا آدنو مال مدعياني ميرا قبي إنا آدنو مال مدعياني وحان لا هاي بنام بحيو يدمر شاشدها كان شبا وحي دعي ميري مايان diversionary tactic اما تب اي حيالد ددوينها حقيقة دلقاقة شيدينا نقن ما ايان حكومة ده الرمهانو كلمر كي تيران قرشو مير ايا اللوغة باهن يهي ايا اينا شعبي جيدة احترامتو هذا اللي يمرتي وحان لايه هاي قلا وكيلة ده جمهورية ده سومالي لان واجب كي نقوتا واجب كي ندستوري جاء وحيشان إيا اللباطن كي أوغس لباكون إيا صدح إيا اللباطن دعاي باريتان دق دقا وإينا تقليسان باشا دول بحانتنا كلمة كليان كوران إيا وحان لها أنا قبا داوا إيا محابيس وانو حينا أنا قبا محابيس إيا داوا وانو حينا ملقاها إيه قبل نمدنا كما تقنو وحان لاحي داوعا إيه محابيس تيادا آد حيسان سيدا آد كييشان إيه إنو حيرا يغانا إنتاسان لاحي وحان إنتا قدر إياه هاد الكوبان أو آن كوران إيه قاما دي كسوب حي ودا ياشا باشا باريغا برعو إيه بختي إيه خلاف كي مدد دلكن رقاديي مركو هوري اوديا شاس مهدنق ايه هنباليانو ديريا قدون كودي وحو نغضي ميد سومالي لاند اوردامي سي وين اسودو ويسي حالات ادق اولباس نسو عطي ايه قرن كاكسارين الهي هكا جسايا مريو وحان سي كحوما هاي لبا اودي oo qaranka aad qaali ugu ah iyo go'aanka la isla qaatay diidan mujahid abdullahi xuseen iiman abdullahi darawal iyo professor ahmed ismaaciil samatar labaduba waa laba mujahid midina qorigu qaatay siduu dalkan u horeeyo midina afkiisa iyo qalinkiisa iyo dalkan ugu halgamaa waxa la yiri the pen is mightier than the sword qalinku wuxuu ka awood weyn yahay seefta salaan arabina wuxuu yiri afku wuxuu la xoog yahay magliga hawada ka jira marka labada oday labada mujaahid waxaan leeyahay iyo inanta iyo inantaba inanta gudoomiyaha ixtiraam iyo xishmad bay naga mudan yihiin صدح ضبا إن كوبان بان سيكو أوران إياه ميد نوان صحيا ميد وان صحيا يو قضبا دا كسو بحي او دا ياش باش باري قبرعو ما هسو چيدين اوا legally binding judgment اما حكم إد كستا او او خسيو واجب كوا قوان كا او دا ياش بيلوين تهبر چعلو وحو لمد يهي قوان اما حكم محكمة دي ردي او درفية دي خلافكو كدحيي
كواتشبن سدح مسلو يانا رنتا دليل غدغية إنو حكم يهي لمدا حكم محكمة كصوبحي مدي واقر صومالي ده مدي نو واقر تمدني غا إيه محكمة ده جمهورية الصومالي لان لغو حيو مدينة واقرت الشريعة على الإسلام صدح دوبا وحي أقول سيحين هذه الدرفية إسحيا قد كلسوني سيان كلسوني داسي إناي بلان تهي كلسوني داسي إناي أحد تهي كلسوني داسي إناي وعد تهي وأحد إد والبا وكلسوني دا بحسي حكم كقد دا إناي دودوب وقادن دونتو سلادين تا يو قد دو وحي شاگين ان ارور ردو كرسوني دي سيين قدوميها ارور كرتشو عبد الله احمد محمد عبد الله داب ايا يساقونا مرق فري او عدييي ان ارور ردو كرسوني دا بحيين وليبا وحو يري انا او ايدي ارور ردا قدوميياش يوفرديا ولا ليال هدا ترتن حسبيات كن نقطان دوني سين والله يدين هيا أواد هشين كوب إيه طبعاً بلادهم بيدب ودعطي أنا جو مدحتوية ده نو ترتم إنه لبس سندات بيدب ناقد دعطي أنا جو لبدي سندات إيمان سنة إيه ولا ليال كوب إيه طبعاً كاب بلاد إيمان سدة أبو غينة قدائي هذا أنا أرنتو أحين ترتن حسبني ما واحد دوني سان وأدوني سان إن ترتن مدحوين ده كده كجسوب بودان دي أمريكا ولا اللي الحقوق ده يدي بعض الصعطان مدحوين فاس تراكة بانو ربنا ده لكن ورورو إيه حسبيو إيه شيء كده إنه جدا إيه ولا الحقوق داس دستوري جاء ee madaxtooyada iyo tartanka wax badan baan u soo maray sanad iyo bad iyo awood dawladeed ama dawladnimo nalagu jiirjiiray xarig habad iyo xinjirba waan u soo maray waa taanu lahayn sanad ka hor annagoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sheegayna mid uu xiro xubnaha mid uu ka jaro مدو حنين قويو حاد دا كبادن ميل انتو لغاي حانون كاسي ما ما ها ها ايه هل كودگية دا ايه سوغان تاس ايه وحي دعاي موچي نيسا ارو ردو مركي وحاسي سعودية نيسي دا نلو چيرچير ايه قار كيم با حكومة دا نوصو راعي نيم با يلي ما غيروني واتي دبكي قاركين شدييني ولا ليال وحن ليا هاي إمنكا إمنكا وحي يوردان إدا إنا دافع وسامحناكم وحن لا ليا وحن إذين قبنا متشيران مركا آن قضب كي كسو نقضو وحن لابد مضاني يمر ودب ليا هاي إذين كو إيغا يا أحدقا يا كالسوني دا آد بحسين idinkoo eegaya karaamadiina iyo gudoonka galbaday ee aan dib loo soo celin karaynin ama dib aan u soo noqon karaynin idinkoo eegaya ummada baaxadaas leeg ee gudoonkii qaadatay iyo dareenka bulshada idinkoo eegaya waaqaca dalka maanta iyo danta qaranka waxaan leeyahay walaalayaal go'aanka la isla qaatay idinkuna qaata oo aqbala intaasan arrinkaana kaga baxaya waxaan ku gunaanadayaa siyaasadu saaxiib joogta ah ma leh ee wadan joogta ah waxa anaga xisbi ahaan noo muuqata in ururada siyaabo badan dan iyo maslaxadi isugu kaaye keeni karto gacmo furan baanu idinku soo dhaweynaynaa urur kasta oo dan iyo wada shaqeyn ay naga dhaxayn karto waanu soo dhaweynaynaa
حزبك ودنا وحول ليه يهي جدي وعبد الغادر تشيرده وده يقول هاي ونوقع بلسن وده هذا اللذا أورور هذا وحال ليه هاي مر لبعض قام فرن بان كسر وين إنا إد الله لا إدي لا شقين كرتا حزبك ودني إدن تودا يدن تقرنكا كدح عركتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.